سو عربي نسو قد بعشرة لسان اسكا بقولو تشيك مستر قفيس اسكا دولة هايد ممانتا نيني دا ماستر نشاب تردي قدام بي جريد تانكا اما فصل كفهمتوغا دولة هايد ما يدوكسيدا صار اما فصل كلابات يدوكسيدا صار ان شاء الله واحا نوادي من اوهاسيا اكسونها واحا نسوق لني تشابتر كان وحكا شاكينا كيكدو ميسكا بغرطو يوينكا عزوج لني تشابتر كواد او اها منير كوكدوم تشابتر كلابات او اها بروتيستا كوكدوم اي تشابتر كسدحاد او اها فنجا كوكدوم ان شابتر كا افراد شابتر كا سد احد بروتيست كي كلهم ايا وها هافير كهري او افيرس اي شابتر كو دم بيو سوق لين او انيمال كي كلهم انيمال كي كلهم هل شابتر كدم بي ولا يغ نيوتريشن فيني او ما تسوق لدون كان اني سودن وفيرس كثير تدك اوكي فيرس ان فيرسس كا سد اوسون حبا و المعركتو نول ان كاسر واركر وينيسو انها له هلب فولي هان فول لبضبا لكن بدانتا هان فول كيسو ودركا ودر بدانو صوبا قطر سيدة بكتيريا دا ايو كدرين هاي وانا نولا كير بكتيريا دا لغمانا اركو اش عادي اه الا لو استعمالو وينيسو عمي بكرسكو موي ان فارس كامركا تاريخ دي سو وان اوصو بحيطان كا بكتيريا وكدن بي مر دا ما ان مر ايا waxaa loo gaaday wax loo yaqaan waxa ay ugu reey virus ka noos soo taashay kan ku dhaca dadnaad doona TMC allah virus ka marka bacteria ayadoo la yaqaan oo dhaqaatiirta ama scientists bacteria trafsiin ay baaran ayaa waxay arkeen in geedkan tubaakada la hayo in cudur ku dhacay in cudurkii oo bacteria dabiicadiis yeelo waa bacteria dabiicadiis qaar oo shaqaar kana uu yeelo dan marka waxa la yiri maxaa la sameeyaa ان waxaa la yiri cudur kan hala aanu la iskareey hala baaro waxaa loo ogaaday markaas ka bacdi feron era la dhahayo kay maadi oo inu feris yahay isku isku soo jeedo ان introduction ka badan ka bixin inta wax isku gal xar feris ma had ka misin taa do feris ka ان arday ahaan waxa u maleeyna inaad aad wax fiican uga ogtahay waad baartay laakiin ba ان scientistiyasha ay wuxuu ku yahay xiraale feris ay still biologist basal because they show both living and non-living characters. Noolayaashan fayraska noolaha lagu loo yaqaan aadka microorganism ka mid ah ee macaragtada ah biologistiyaasha ama scientistiyaasha ayuu ku yahay xiraale hal xiraale weli taagan kaasoo aan la ogeyn midka macnaha uu yahay noole iyo ma noole scientistiyaasha qaar waxay ku tageen biologistiyaasha qaar waxay ku tageen waa noole ayagoo ka fiiriyay dabeecadda noolaha kuwa qaar waxay ku tageen ku fogaadeen waa manoole ayuu ka fiiriyay dabeecadaha manoolaha laakiin welitu waxay safaan oo farka qabneen dabeecadihii noolaha iyo dabeecadihii manoolaha labadaba uu tusayaa oo macnaha uu leeyahay wana soo bandhiga wana lagu arkaa sida daraaddeed feeriska waxaan leenahay wuxuu leeyahay zebrate adherent macnaha waa ka gooni boqortooyooyin kale oo aan sheegno macnaha and markay it is not taken into the account with take of AFK kingdom classification sana qanaba aan 10 chapter kan aan ku jirno ama book aan ku jirno with take in AFK kingdom classification ayaan ku baraneyna oo shan oo kala saaray oo kala yiraahdo monarch kingdom protist kingdom fungi kingdom animal kingdom iyo waxa loo yaqaan iyo waxa loo yaqaan in plant kingdom shanta ay u kala saaray with take oo shantaas mid kamida ma ahan inkastoo buugga oo markii la qoraayay oo la dejinayay lagu hoos daray oo casharka qayb looga dhigay waxa loo yaqaan protist kingdom markuu dhamaado fungaaga dhamna la gaarin chapterka lagu tiriyo ayuu saas yahay laakiin wilito muku jiro shan boqorto ee dunida macnaha la saadaaliyo feeriska marka maxaa ku qeexi karnaa maadaama la isku haysto horta koow waa ultra microscopic macnaha microscope oo waxaa lagu dheheli karaa ultra amina shucaaci saadi yahay microscope-ka caadiga xitaa normal lagu ma arko waa disease causing waa wax cudur sabab oo loo yaqaan intracellular obligate virus intracellular obligate virus waa maxay totally cell inuu ku dul noolaado nool kale ma ahe free living monoco karo nool iskis u nool monoco karo laga sugi maayo intracellular obligate virus waa marka waa virus cell kale oo hostiga ku dul noolaanayo kaasoo noloshiisa life cycle halka ay ku dhamaanayso there is no free living in virus virus oo iskiis u nool oo isbixi kara oo life characteristics gel kara dabeecadeen oo yaash qaadan kara ma jiro.
بل هيستوري مركا ورا كله ولا جاي أنا أرجنا brief history of discovery سيدو صار شعب حي الله أقوم سيد فيرس كتاريخية فيرس كسيد أقصو نه بحالي روان now but which is the for long time due to the ultra microscopic structure though the presence was apparent by infectious disease which were provided not due to the bacteria sida ogsoon hawa biologists waxaan dhahaynaa ma yaqaaniin ama aqoon uma salaheen muddo dheer lama aqoonin sababtoo ah waxa waa ultra microscopic oo qaab ismeedkiisa oo markaas maqnaa ama aan lahayn infectionadan oo sababayo waxa lagu ogaa jiray lagu cadeey jiray oo lagu qeexay waxyaabaha aan bacteria sababin ayaa la ogaaday markaas waxyaabaha bacteria sababin la ogaadan waxa jira waxaan xayeeyeen ka bacdina ariga greegi halkaas oo loo fiiriyay virus Okay, in attached attracted the attention of investigators only in the 19th century when virus called tuberculosis virus TMV caused severe damage to commercially important tobacco crop. Goormo soo jiitay indhaha caalamka ama macnaha feejignaanta dadka wuxuu soo jiitay oo macnaha attraction dadka ku sameeyay baarayaashii sanadkii qarnigii hadda la soo qarnigii laba qarnigii joogna qarnigii la hadii koodad ku jirna qarnigii la tanad maaha qarnigii 19aad ayuu indhaha soo qabtay dadka okay qarnigaas ayuu indhaha si fiican u soo qabtay virus waxaan dhigi karnaa marka waxa ugu horreeyay oo indhaha soo jiito waxa lagu magacaabo tuberculosis virus oo loo soo gaabiyo TMV causes of it damage kasoo macnaha baaba ku sameeyto commercial important tobacco crop dalaga macnaha loo yaqaano tobakada ee laga ganacsi ahaan loo sameeyo jir loo beer jiray ayuu ku dhacay kiisa ugu horreeyay ee soo ifbaxay la arko enigma of virus virus kama daama hal xiraale yahay aan dhaane wuxuu leeyahay dabeecadii noolaha iyo noolaha labada waxaan arkaynaa marka uu kala qaadaynaa noolaha muxuu dabeecad la simayahay uu leeyahay noolahan muxuu dabeecad leeyahay oo macnaha uu kala simayahay nambarka koowaad marka saan isku barbar dhigaynaa inta waxa waa living characteristics of virus dabeecadaha nool uu virus ku leeyahay dhinacaana waxa waa non living characteristics of virus virus dabeecadaha manooleyaasha uu la wadaago ability to multiply inside the host plant or animal cell dabeecadaha oo noolaha ku leeyahay waxa waa inuu ku bato inuu awood u leeyahay ku badasho awood ku badasho inuu leeyahay gudaha hostiga macnaha ama plant ama animal cell kooda ku dul nool yahay inuu ku bato oo ku tarmo halka oo macnaha life characteristics life cycle ku buuxiyo okay dabeecadaha noolaha oo leeyahay waxa waa in ability to multiply extracellularly cellka banaankiisa inuu sun ku tarmi karin macnaha oo su ku bedeli karin oo isku bedeli karin oo life characteristics uu qaadan karin dabeecadda labaad oo noolaha leeyahay waxa waa ability to cause disease noolayaal badan sida bakteeriyada protozoa fungi oo sababa cudurro ayuu astaan leeyahay cudurro sababa dabeecad kale waxa waa absent of any metabolic activity holiisa qaaska seelka gudis ka dhacay metabolic loo yaqaan ma lahan way ka maqan yihiin qodobka saddexaad waa position of nucleic acid protein enzyme qodobka noolaha oo kala mid ah waxa waa wuxuu leeyahay nucleic acid DNA or RNA inkastoo labadaba isku raacin protein iyo enzyme waxyaabaha soo dhana waxa la mid ah oo nolosha lagu yaqaan ayuu leeyahay laakiin maxaa ka maqan absent of protoplasm protoplasm ee bunaanka aha macna oo cytoplasm ka koreysa isku celinaysa ma laha qodobka afraad ability to undergo mutation mutation ama heerka macnaha oo maraayis ability cellka oo isku qaybinaya inuu mutation maro ay waxa sameeyaysa awood ayuu leeyahay okay qodobka kale waa crystallized crystallized can be crystallized waa qurux macnaha oo burburi kara noolaha inuu burbur lagu ma yaqaan dabeecadda guud ee virus uu leeyahay okay tan arrinta characteristics of virus ko feriska a altan microscope qeexitan kisan ku celinay kan cause disease in plant animals wa il ma aragto weyni sida saidka lagu arki karo kaaso sababi kara cudurro dhirta iyo xayawaanka they are very simple in the structure qaab ismeed kisan aad u fudud yahay qodobka labaad ee composer of nucleic acid surrounded by protein wuxuu leeyahay nucleic acid uu leeyahay kaaso ay ku taaranta protein macnaha code chaakad protein ama nucleic acid kas can be either wuxuu noqon karaa mid kood RNA oo DNA ribonucleic acid or deoxyribonucleic acid but never both labadaba isku ma yeelan karo
فضب كحي قد they have no cellular organization. Cellular organization cell you tissue not مالهن معنى have no machinery of any metabolic activity. وح أقب تشقده وجودي زجر كنا مالهن أو معنى أزم الجن وشقينا ديف جد على something like that دي أهلاين. قضب كأفراد وحوي دي are obligate intracellular parasites totally cell إنه كدول نول هذا واي من نولان كربنا جذي متبلاي within the host cells. Host cells ke kubada karan. When it's outside the host cell, marko cell ko kuno la bananka laga keni they are completely inactive. Inactive yun qanayan. Ma'ana haan firfirqoni yun qanayan. Says is shape kis ma'ana haddi kis yun mu kisa. Fairies are very minute. Aad bu uyeri ha particles aad uyeri yaru waay. Because that can be seen only under electron microscope. Hitte laad microscope ma lugu arki kar. Electron microscope. Bala aragna dea misha waxa lugu abira micronisa lugu abira. ميلو ميكرونس هل ميلو ميكرونس وحكونا ميديا هلو قيبيو كن ميكرون هل ميكرون وحكونا ميديا هلو قيبيو كن ميلو ليتر ميكرونس ميلو ميتر كو كسير جنرا لدي اي فاري فروم 2.0 ميليمتر تو نسدح بغنو ميليمتر اي كل دوين يساس كودا فيرس كها معنا different shapes I show in the above figure صور كان ساو فيرني ديسا كيوبيك كيوبيكال ايو نغو كرا كما نقول كره حلو يقين ونقول ميكروفيجس كواه إن هيليكال ونقول كره أو مادركس كا شيبس كانوا لهان كره شيبس كأدب وكل دوينهم structure فيرس فيرس إن structure كيس هرا هون صار شغلنا لوك نك أسرى نهان كره أدي آر نيا مدين وحكس يدهار مكارا أو لو يقين كابس بروتين يكس يدهار ميس okay فيرس كان بيكمبوس of two major parts لا بقى بدو وينوس كتوسارة كابس أو بروتين كات كودهار نقولك أسرى معنا كابسيد كم حقوق بتاع من مدى ماركينا ده كابسيد is all the protein code و لكب كسري protein code protective function و معنى لك الشغل يسونوا إلى هالين is often composed of many identical subunits called capsomores وحوليه subunits سير ير أو أنا كسي فرام أساق أو لغم عابو capsomores some of the various كاسم حاوا have an older covering called envelope envelope ورغض عمل تسالة HIV قال human immune deficient virus يا لقسو قابش دي أكلوا ده حلقوا مقعوا envelope virus virus كده هار كلها others أكلوا ده حلقوا مقعوا naked virus virus كقاونا or أمسي نن envelope virus كوي عند هار كم أنا ورغض عمل أنا الحين the capsid is close والكابسيد كوي حكوحد حريا محرر اللي with a nucleic acid hence that radiated nucleo capsid أيها الله بركوا هاكس حرر اللي قضب كلا بعض وكل قادين وحنا نقولك أسير كفهم سو حسنا مثلا سنترال كور قلت الحياة كسم سنتا على أنا لك إن ليفين زيلز سيدنا أنو جذا كلاورنا نفيرس معناها contains either DNA or RNA مدولها كرا never both لا بد من لها كرا in active nature the طبيعي هنوا in active of the virus attributed to the nucleic acid sorry nucleic acid ma kale hadla where host specificity attributed to the protein code markas to host ama kuldun loola ay qas ku yihiin ay macna specific ay ku tahay protein code ka sameeyaan ama u soo deenahay say u abla ablinina classification of virus virus ma ka abla ablinina ma firinina in kasto macna virus ka aan la kala saari karin members kiisa hadana shan boqortoy aan la saarin they are diverse enough to require the classification asaga ruuxisa la abla abliya jim atriski suuliy ka soo ka caawinay barashadiisa kala kala consists the study identification ka macna caawinay according to marka kala qaybinayna waxaan kala qaybinayna according waxaan u eegaynaa type of hosting ku dul noolaha effect ka noolaha ay ku dhacaan oo sameeyay virus can be classified mainly into the following four types afar nooc oo kala saarayna afar nooc oo kala fiirinayna macnaheedu ku dul nool yahay oo qodobka wada hanayna plant virus include algal virus oo DNA oo RNA labadaas mid u lahan kara animal virus macnaa midka animaliska ku dhaca hostiga macnaa animaliska oo kamid yahay human virus ka RNA DNA oo hormar karta ama RNA mid noqon kara fungal virus virus macnaa fungal ku dhaca oo magaca micro virus RNA bisu ku dhaca bacteria virus bacteria marka galo lagu magaca bacteria virus ay lagu magaca oo noqon kara DNA oo lahan kara animaliska balantiska labadaba isleeyeen maadaama mid nasu wato mid animaliska labadaba ay wataan labada kana hal hal waa RNA ama DNA oo lahan kara aan ihraalo gureena plant virus ka the in fact
بلانت زلرتي معناها كل عام كوس ليس عذري كوسام سام كم بلانت فير ليس وحكم ذا لرت كو قب بدن كل عام لرت وحكم ذا كو هذا سمرين آية وعن سنة كن موزك ليس توماكو تي ام في أو لقوم قاعد كامبولا متوقع قاعد زي ام في كامبولا موزك فيرس أي اللي رادا أما كلا فلورا متوقع ده هاي بونش توب اوف بنانا بنانا ماسك متقول ليف رول اوف بوتاتو بوتاتو مثل ما انا اللي انت ضروري كده سبوت جولتي اوف توماتو يعني يلا متقول جنرالي جود اهان مركا بلانت فيريس كي هاف دي ارني او الهانكرا وذ اكسبشن لكن وحيا بكا سوهر هاي جرسن فيريس او كسوهر هاي جرسي دا كلوف لورا موزيك فيريس which has دي ان اي ايو الهانكرا كا والاقا سوهره animal brand fair salka soo baahan animal virus ka aragno the effect animals ku dhacaan cause of the rain ku sababay disease ku sababay nucleic acid ka either dna or rna no karta some of the disease cause ee ku sababay virus kan ku soo socdo waa waxa uu aan soo kama call iska rek waxa misal istaaya ala small box furqan box bus bus ka oo loo yaqaan hadda oo marka next mature check box ka sagana chadays agar soo ga herbis ka aga asagana ah ayaa amarta ay la soo waayay hepatitis ka oo asagana cagaar shawga qaabka la inkastoo a b c d e g oo kala baxay influenza goonjabka ah ama franka ay dhahaan badanaa laakiin goonjabka boolia oo dabeesha ama biska qamiga shirka arabiyada arabiyada ah aids iyo zardis waxaa soo lanaya uu sababa mid ugu badan fayraska waxaan leenahay marka also causal disease in kata lo'da ku sababi kara dan animals guud oo kala qaadno food and mouth disease or FMD also gave a lot of color in the vagolitis of horse or kuna a distemper ayo kuna a rabia da labudu ayo kuna a fungi gasaga they can and that cause diseases of kram fungi waxan umu maga a mycophages ka virus ka waxu sawar blue green algae ka sawa ama cyanobacteria samar u sawar cause disease oo ku sababi kara lagu magacaabo xenofages marka mid kasta gala ay ku xiran tahay bacteriophages marka bacteria da gara virus can be infected bacteria kala lagu magacaabo bacteriophages simple virus ka macna it is tambol oo noqon kara la sida macna mulmulaha ama noqon kara nucleic acid ka sambiyeen ay noqon karta ec T2 ET4 labadaas ama T6 bacteriophages ku noqon kara oo cells ka macna life cycle mertada nolosha oo phages can extend to two different types of life cycle laba qaab oo jooga mar kara loo yaqaan prolonged ayo latic or lateral ama temperate or anisogenic loo noqon mid midan oo aragno prolonged ama hormar inta soo la multiplication cell ka ayo ku bada kara phages wuxuu ku dhamaan kara lysis ka host bacteria and release bronchi also then your room avenon replication ku sameeyna virulent ka soo meesha ku bato madama xisa gelinaysa the following stage soo noqon marka halkaas you know adsorptions may hari la soo sameeyo penetration inuu dhex galo macna synthesis of which components you know the synthesis ku sameeyo which components you know some is to ya assembly on maturation inuu soo meesha ku gaaro inuu ku sii daayo sunte macna oo wada plus genic asaga the template which so intersocial symbiotic relationship with host cells kono la shaqo xareeso there is no death or lysis in host cells midiro once inside the host cell murgu gudaha tagay membrane phage nucleic acid becomes an integrated with the bacteria chain or in some inuu wax ka bedelo hormari now integrated phage ka nucleic acid ka olaga boro phage lagu magacaaba the boro phage ka waxay u dhaqmeysa like segment of the host chromosome chromosome iska lamid sigilisa replicates bedel ee ku sameeyneysa along with it in ana phenomia jirta markaas oo lagu magacaabo zoogini ay lagu magacaabo the bacterium is marka xaq qaadaysa aad kaareysa boro virus qaadaysa oo genotype ah lagu magacaabo lysogenic bacterium ayaa marka sidayna okay the boro virus confers certain very probable new properties baa hada usoo keenaya marka bacterium ka discover lysogenic conversion isbedelki ama virus conversion which will be the same ana example ah kama toxic production of the bacteria bacillus bacteria macna minu lagu magacaabo zoogi which is determined by the process of virus beta فروج بيتا مركي حاضر كنت هاي معناها اي ديترمين جريني سا دي اليمينيشن اوف فيتكاس ابلاش توكسوجينيسيتي اوف ذا بيسس سمت حق صوب مكرتا